oo meesh ku dhimatay intii ku dhaawacantay oo baryaayaan oo shacab Soomaaliyeed ah nimo wasiir intii ku soo dal hoosadeen gacminta is qabsheen soo qoslaayaan meesh muruga taalo geeri ka dhacdo oo xusuuq badan ka dhacay dhaawac badan ka dhacay dadkii meeshii loo danaq lahaa la dhihi lahaa oo qasho oo qof dhig islaam oo ku qadul qoslaay dalkan lama dhihi karo xukuumada ka jirto nimo qowl istiyaal ah oo tuuga la dhihi karo oo umad Soomaaliyeed dhigood banaystay ay horta meeshan joogan marka dhigood banaysta la yahay dhig waxa lagu banaystay dhowr meelood canshuurta kama tahay kebeni oo mataqaanaa oo qaraabiyaal ah oo qaraabo kiil